xisbiga ucud ayaa go-aankii komishanka doorashooyinka somalilan ku muddeeyen wakhtiga ay dhacayaan doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyadu ku sheegay go-aan sii kala fogeynaya somalilan war-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga ucud ayuu go-aankaasi ku qatacay isagoo xisbiga ku tilmaamay go-aankaasi ay soo saareen garabka muusebiixi ee komishinka doorashooyinka war-saxaafadeedka xisbiga ucud kaga hadlay arrinkaasi ayaa lagu uhisda tan maanta oo ay taariikhdu tahay sideey tobanka bisha toddobaad labada kun iyo saddexiyo labaatanka shir ay iskugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga ucud shirkaasi oo lagu lafagurayay xaaladda guud ee dalka gaar ahaana go-aankii sharcidarrada ah ee ay shalay soo saareen kumishanka doorashooyinka qaranka gaar ahaana garabka muuse biixi haddaba guddida fulinta ee xisbiga ucud markaanu aragnay go-aanka ay shalay soo saareen kumishanka doorashooyinka qaranka gaar ahaana garabka muuse biixii inuu kasoo horjeedo islamarkaana uu baalmarsan yahay xeer lambarkoo sagaashan labada kun iyo labaatan guddida fulinta ee xisbiga ucud markay arkeen n go-aanka kumishanka doorashooyinka qaranka gaar ahaana garabka muuse biixi ay soo saareen uu ahaa mid lagu soo diyaariyey meel ka baxsan xafiiska kumishanka doorashooyinka qaranka markaanu aragnay in garabka muuse biixi ee kommishinku ay mudeeyeen doorasho aan sharci ahayn oo xeerkii lagu qabanayeyna aanu jirin sidoo kalena iska indha tireen doorashadii sharciga ahayd ee xeerkeedii iyo dhaqaalaheedii diyaarka ah ee madaxtooyada markaanu aragnay in guddoomiyaha kumishanka doorashooyinka qaranku si badheedh ah oo sharciga baalmarsan uu seexay warqadii sharci darada ahayd ee shalay kasoo baxday kumishinka doorashooyinka qaranka ey ku taariikhaysan todobayo tobanka bisha toddobaad labada kun iyo saddexiy labaatanka hadaba guddida fulinta xisbiga ucud waxay go-aaminsay in go-aankaasi shalay ka soo baxay garabka muuse biixi ee kumishanka doorashooyinka qaranka ay ku taariikhaysnaa todoby tobankii bishii toddobaad labada kun iy saddey labaatanka sumadeeduna tahay tixraac kumishanka doorashooyinka xariijinka lix hriijinafre <ar> conton labada kun yo saddexiy labaatanka aanay sinaba u aqbalayn go-aankaasi sharci-darada ah ee nal anaforka ah guddida fulinta ee xisbiga ucud waxay uga digaysaa guddiga doorashooyinka qaranka gaar ahaana garabka muuse biixi xukuumaduba inay isku dayaan qabashada doorashada aan sharciga ahayn sidoo kalena waxay cod dheer ugu sheegayaan inay ku soo noqdaan hayndaabka sharciga ah guddida fulinta ee xisbiga ucud waxay go-aanadaa shalay u arkaan mid sii kala dir ayaa somalilan intii isku harsanayd saasi waxaa lagu lwar saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xisbiga ucud uu ku leeyahay magaalada hargeysa weli waxaan ka hadala go-aankan xisbiga kale ee mucaaridka ah ee xisbiga wadani kaasi ayaana loo dheg taagayaa waxauu ka odhan doono go-aana ka soo baxay commishonka waxaa iyaguna soo dhaweeyey go-aankan uur cusub ee siyaasada somalilan